aniga oo cabdillaahi xariir xaaji diiriye ahna ganacsade ka soo jeeda gobolka daadmureen, waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo anigoo ku hadlaya afka ganacsatada, waxgaradka, iyo dhammaan mujtamaca ama dadka mujtamaca ee ku nool gobolka daadmureen. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qadiyad waddanka iminka ugub ku ah oo quseysa xildhibaanada xidhxidhan. Xildhibaanada xidhxidhan haddaan ka hadlo waa xildhibaano la soo doortay, sifo sharciya ku jooga, xisaanad leh, ka ugu yar 5,000 oo qof ay soo doorteen. Maadaama sidaa tahay xukuumad horta, waxaan u sheegayaa sifada iminka ay ku xidhan yihiin automatically inay khalad tahay, waayo xisaanadii lagama qaadin. Xil bay u hayaan shacabka, gobol iyo gobol dhabbay ka soo jeedaan. Arrinta ay ku xidhan yihiin iminka waxaanu aaminsanahay haddaanu nahay ganacsatadii iyo waxgaradkii aqoonyahankii gobolka daadmureen inay tahay sifo khaldan. Waxaa kalaan u sheegayaa in mujtamaca reer Soomaaliland xukuumaddu ma iyadiiba inaa wasiciid u shaqaynaysa mise inaa wasiciid baaba xukuumaddii noqday. Waxaan fahmi lahaa xataa al-aan inaa wasiciid waa nin ganacsada ah. Waxaa soo dhex geliyay xukuumadda ganacsigiisii, ma dadka ganacsada ee kale Soomaaliland buu ka duwan yahay? Ma xukuumadda ayuu sheer leeyahay? Xukuumadda afkiisa ku shaqaynaysa, ganacsato fara badan oo ka hanti badan baa waddanka joogta, ka muraadsanaysa. Shacabkiiyo ganacsatadu way isku baahan yihiin, baahidoodu ninna waxbuu sidaa ninna waxbuu iibsanayaa. Dan baa ka dhexaysa aasaasiya, dan waddan baa ka dhexaysa, waa dad walaalo wada dhashay dhammaantood ganacsatada iyo shacabkay u shaqaynayaan. Inaa wasiciid waxaan leeyahay ganacsade way kaa khaldantay waddadan iminka aada maraysaa ee aada u isticmaalaysa weliba gobolka daadmareen. Waddadii shacabka iyo ganacsatada ka dhexaysay ee ay ku wada macaamili jireen waxaan leeyahay inaad eero ku soo noqo oo xukuumadaha iyo lama dhexgala shacabkoodii adigu xukuumaddanaad ku milantay ka dhex bixinaade oo ganacsatada u kaadayo magaalooyinka kula shiro baahidaadii baa in la gashay iyaguna way kuu baahan yihiin, adna waad u baahan tahay maadaama ganacsada tahay Soomaaliland oo dhammaan way isku wada baahan tahay. Arrintaa waxaan leeyahay inaad yar ka noqo, xukuumadaha iyo shacabku marna way islaayaan marna way heshiiyaan. Waa wax iska sunno dabiici oo ka dhexeeya inay shacabku iyo xukuumaddu isku kacaan marna ay heshiiyaan, waana wax iska soo jiray. Adigu ganacsadaatee ganacsi ahaan yaanu ganacsigaagu khalkhal gelin, shacabka lama nabcaado maadaamaad ganacsada tahay, waayo iyaga aad u shaqaynaysaa serviskaagi baa dhex maraya. Aniga halkaa way iga talo inaad yar ku soo noqo, shacabka u kaalay, ka faa'iidayso, la shir, tuulo tuulo ugu tag, u sheeg baahidaada, iyaguna baahidooda ha kuu sheegaan, wada macaamila. Laakiinse qori baan dad ku soo afduubayaa, waa laga xidhayaa xildhibaanaan, xisaanadii laga qaadin baa laga xukumayaa, qararac baan wax ku wadayaa. Aniga waxay ila tahay sifadii ganacsiga inaad dhinac martay ku soo noqaan kuleynaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay xukuumaddii shacabka Soomaaliland u dhexaysa, maadaama shacabka Soomaaliland u dhexaysa ganacsato iyo shacabba, adiga ayaa ka mas-uul ah. Sheekooyinkii siyaad barre lagu kacay ee lagu mudaharaaday ee lagu riday, haddaad istiraado adigoo xukuumad oo fresha iminka isticmaal, defied and rule baa meesha imanaya, barna qaybi barna sarraysi. Taana shacabka Soomaaliland maanta diyaar uma aha. Waxaan leeyahay xukuumaday dadka Soomaaliland oo dhan adigaa ka mas-uula, sifo cadaalada ka ganacsadii xaq buu leeyahay, ka shacabkiina xaq buu leeyahay. Labadaba xuquuqooda waxaa ka mas-uula xukuumadda, maadaama xukuumaddu labadooduba ka mas-uul tahay. Waxaa laga doonayaa xukuumadda inay cadaalada timaado oo ka xildhibaanka iyo ka shacabka iyo ka ganacsadaha mid walba xaqiisa ay siiso. Annagu uma jeedna inaa wasiciid hala dulmo, waxaan u jeednaa inaa wasiciid iyo shacabku ay isfahmaan dan baa ka dhexaysee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.